shuhaadadii Yunis Cornel Yunis oo hadda aasnay iyo Cornelki kale oo saaki aan aasno ka horeeyay intaba iyo shuhaadada kale Allah uma naxariisto dhamaantood waa shuhaado qabrigooda Allah waasiciyo waxaan aaminsanahay meel wanaagsan inay ku dhinteen dadkaanina dadka hadda meeshan ka soo qayb galayna waa dad wada ehela dadkuna taariikh ay wada leeyihiin taariikhdii la lahay ma aha inaan tii inaan sheeg-sheegnay mid kale in la dhigay u baahan tahay waxaan aaminsanahay ragga shahiiday Yunis iyo maxan ku yiraahdaa inta kale oo raacdayba inay taariikhdaas wax ku darsadeen inta kalena waxaa laga rabaa inay taariikhda wax ku darsadaan insha allah dadkani taariikh weyn ay leeyihiin taliyihii ugu horreeyay dalkani wuxuu noqday jeneraal daawuud maxaan ku yiraahdaa sheekheyni sheekh daawuud culisow haddaan ka soo qaadno salaad gabeer oo kale geesi u ahay geesinimadiisa ay meel taagan tahay mana ahan dee marka dalkan halgankii la halgamo s y l saddexdii nin oo maxaan ku yiraahdaa soomaalida anugu duwan aan ku leenahay mana ahan in maxaan ku yiraahdaa mar walba taariikhdeenni middii hore leh aan ka sheekeyne mid cusub aa laysaga baahan yahay soo dhowaada waxaana aaminsanahay inay ugu horreeyeen ragga hadda shahiiday taariikhdaas ay dhigeen mid kaloo la midana in lasii dhigo insha allah aad iyo aadaan maxaan ku yiraahdaa aan ugu tacsiyeynaa ehelka qaraabada iyo asxaabta iyo maxaan ku yiraahdaa caruurtii ay ka geeriyoodeen raggan shuhaadada ah dhammaanteenna waxaa waaye isma farayne waxaan isfaraynaa inaan maxaan ku yiraahdaa aan taariikhdii hore taariikh ku darno haddii meeshayna aan taagnaanana inbeysha xataa taariikhdii hore yaana baabi'inina aan xoogaa issoo muujin haddaana mid kala dhigi karin waa mahadsantihiin soo dhowaada inta dhimatayna allahu naxariisto aad iyo aad